صلاديين هجاميني سيئو حبنو كاتر سنگو ديدا بيلاها حبر جعلو او مالي نما دي شالايا هايد كاقب حي سفر مغالا ده هرگيسة ايا ويش قب حكلا كل ماي قرشوهو دي يو سلطان عبدالله سلطان علي قدiga كان او قرشوهو دي وها لابا قضب اني فليان اونا ابابولي محمود حاشي يو سياسيين كاري او او دانين ايو قوان كي عيلف وين ايا سلطان عبدالله سلطان علي كلا كل ماي ارهما لما فلانا وحنا ينو كسو كوبي ناور بحنتينن صدح سلطان يا صدح كمدا قدiga بيلاها حبر جعلو او مالي نما دي شالايا هايد كان بباحي مغالا ده هرگيسة aya gaaray wadanka imaaraadka halkaasii oo uu ku sugan yahay suldaanka guud ee beelaha habar jecelo suldaan abdullahi suldaan ali oo arimaha caafimaad ugu maqan wadanka dibadiisa abaabul iyo qorshe laga soo shaqeynayay maalmo ayuu ahaa safarkani inay saddexda suldaan iyo saddexda xubnood ee ka tirsan guddiga beelaha habar jecelo ay gaadhaan suldaanka guud sida oo kalena ay ka dhaadhiciyaan go'aamada ciidif weyn ka soo baxay qodobka koobaad ee ay ka duuleeyeen waxa uu ahaa faahfaahin dheeraad ah inay ka siiyaan go'aamada tan haatan uu warbaahinta uu ka maqlaayo iyo sidoo oo kale in ay tusaan meelaha ay danta meelaha habar jecelo ku jirto ee ay iyagu arkayaan haatan go'aamadoodana ku salaayeen waxana ay ahayd qorshaha ugu muhiimsan ee suldaan cabdullaahi hadii uu la qaato salaadiyiintan iyo xubnahan ka tirsan guddiga beelaha habar jecelo uu guuleysanayo go'aankii laga soo saaray magaalada ciilif weyn ee galbeedka gobolka sanaag lambar laba inay kulan warbaahineed halkaasi ku qabtaan uu suldaanka guud ku ayidayo go'aankan ay qaateen beelaha habar jecelo kana soo baxay magaalada ciilif weyn sida oo kalena lagu taageerayo musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi ciiro iyo urur siyaasadeedka ka ah oo uu hogaamiye maxamuud xaashi cabdi inkasta oo hogaamiyeyaal siyaasadeed oo kale aanay meesha ka muuqan kuna jirin laguna soo hadal qaadin oo ay u muuqanayso saamiyaanay lahayn in siyaasiyiinta qaarkood ay heleen balse haddii uu suldaanka guud shaambada ku dhufto go'aankani ayaa noqonaya mid beelaha habar jecelo oo ay isku raacaan wafdigan culus ee ay saddexda suldaan iyo saddexda xubnood ee guddida ka tirsanina hogaaminayeen waxa ay u baxeen in ay shaambadaasi oo qiimo badan ku kacaysa ay ku soo dhuftaan go'aanka ciilif weyn ka soo baxay si uu meel mar u noqdo qorshahaasi oo ay siyaasiyiina dabada ka riixayaan ayaa ilaa iyo hadda aan lagu guuleysan ila wareedyada ay warbaahinta xuquuqaal helaysay u dhuun daloola suldaan cabdullaahi suldaan cali ayaa u xaqiijiyey inuu ganafka ku dhuftay suldaanku go'aamadii ay sideen iyo qorshayaashii ay doonayeen inay fuliyaan kuwaasi oo uu ku taageero go'aamada ciilif weyn suldaanka ayaa mar hore looga dalbaday inay beeshu kulan ka yeelato doorashooyinka somalilan iyo xaaladaha siyaasadeed ee haatan taagan waxa uu ku qanciyey madax dhaqameedka beelaha habar jecelo shir kale ma yeelan karaan inta doorashada somalilan ka horeysa waana isim dhaqan oo mowqifkiisa iyo go'aankiisa aan saameyn lagu yeelan karin waxna laga bedeli karin qorshaha iyo go'aanka uu isagu leeyahay ilaa iyo haatanna xubnihii somalilan ka ambabaxay ayaanay waxba uga suurto gelin qorshihii ay doonayeen waxayse ku dadaalayaan inay labada qodob gaadhaan si uu u helo go'aankii magaalada ciilif weyn ka soo baxay mid suldaanka guud uu si maqal iyo muuqaal ah ku shaambadeeyo herdan culus ayaana dhex maraayo xubnaha ay go'aamadani u hiilinayaan iyo kuwa ay ka hiilinayaan ee ka soo wada jeeda beelaha habar jecelo